ururada qudarleyda suuqyada Hargeysa ayaa ku bogaadiyey xilka cusub duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, sida warkan uu mar kale ku soo diray wariyahayaga Faisal FIFA. Tani intii ka dambeysay markii dhawaan cod aqlabiyada xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ugu doorteen duqa magaalada Cabdikariin Axmed Mooge, ay waxay soo tarayay fariimaha hambalyada ee loo diray duqa ku xigeenkiisa sidoo kale xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaana kulankan oo isaaka isugu yimaadeen xubnaha ka mid ah guddiyada iskaashatada khudradleyda ee suuqyada ugu waaweyn Hargeysa ee Waaxin iyo Gobonimo, ay dhankooda hambalye iyo duca ugu direen duqa cusub iyo sidoo kale garabadiisa. Waxaana ka mid ah hadalladii ay goobtaasi ka yidhaahdeen guddiyada khudradleyda ururada Iidaan iyo sidoo kale talawadaag ee suuqyada Waaxin iyo Gobonimo. Sidatan maayirka cusub ee Cabdikariin Maxamed Moogana waxaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, kusoo dhawow maayir caasimada, waanu kula shaqaynaynaa ilaahay idankii, waanu kusoo dhaweynaynaa. Haddaan noo khudraddii suuqa sare iyo khudraddii suuqa hooseba mahad ballaadhan baanu ku haynaa, waanu kula shaqaynaa gudcurkii cadadaba. Waxaanu kaa codsanaa maayir inaad si wanaagsan oo danleyda maxay tahay aad hoos u eegto ood wadooyinka hoos u eegto. Allah idinku asturo xilkaa aad timaadeen, dadka aad u soo baxdeen, eed u timaadeen, eed xilka u fuusheen waa dadka dadkiinnii, waa ummadiinnii, waa dadka ugu badan ee idinla shaqayn doona ayaanu ka midnahay, suuqyada ayaanu ka midnahay. Marka waxa weeyaan maadaama aanu nahay dadkii suuqyada, yaa waxaanu nahay garbihii aad ku duuli jirteen hiil iyo hoobo, waanu idinla agtaaganahay. Hiil iyo hoobo kuwa idinla agtaagan ee idinla shaqaynaya ayaanu inahay. Waxaanu jecelahay maayar inaan adiga iyo dadkaaga shicibkaaga aan laydiin dhaxaynin. Salaamayaa doorashadii xor iyo xalaashay noogu dhacday, si fiican inoogu dhacday, nabadgelyada ilaahay na siiyay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Marabaad waxaan la hadlaynaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, waanu salaamayna, waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo. Waxaanu ku salaamaynaa sidii fiicnayd u hadlay suuqyada, sidii fiicnayd aan u hagaajinaya iyo waddanka ayaa nagana dhiirigelinna gelisay. Maalin baanu cadceedda u taagnayn, codkii baanu siinay. Waxaanu jecelay inuu nala shaqeeyo dadka iyagan suuqa, suuqa hoose iyo suuqa saraba. Waxaanu dad qudrad leeya, qudradda way iska jilicsan tahay. Waxaanu jecelay inaad nala eegto maayar halkaad nageynaysa, halkaad na dejinayso. Maanta meesha taalla in laydiin ducayo waya xilka ilaahaydu ku asturo, ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiinu allahaydu ku asturo. Cabdikariin waxaan leeyahay waxaa lagugu doortay horta ilaahba beesha keenay, ilaahay baa ku saaray kursiga, waad u qorayd. Laakiin waxa weeyaan wixii aad ku olola gashay wuxuu ahaa wixaa lagugu doortay, waanay qoran tahay, ha ka baydhan baan leenahay biidmillaahi kariim, ilaahay kaama duwe. Bulshaduna way ku eegaysaa, way ku daawanaysaa. Waxaan ku leeyahay oo keliya tala ku siinayaa adiga iyo bulshadaada yaan laydin dhaxayn, adiga iyo bulshadaada yaan laydiin dhaxayn. Waad garanaysaa cidda iman doonta, tustus baa iman doona, wasiilaa iman doonta. Adiga iyo ummadaada yaan laydiin dhaxayn. Meel walba addimadaada ku tag, soo eeg, meel kasta soo eeg. Waxa weeyaan waa gurigaagii, waa halkii aad ku dhalatay, waa halkaad codka ka heshay. Waxa weeyaan markaa taasan adigana ku farayaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala hana kugu asturo, hana kugu guuleeyo. Labadaadii garab baanu nahay. Qudaarleyda suuqa Waaxin iyo suuqa Gobonimo, shirkayga intaraahid ama kulanka iyagan waa hambaliye sidii hore loo sheegay. Waxa weeyaan waagan cusubee Soomaaliland u baryey ayaanu hambaliyo iyo duco ku kaabayna. Marka koowaad, hawshaa qabsoontay ama doorashada quruxda badan ee qabsoontay madaxweyne ayaa kow ka ah uu ku mahadsan yahay taariikh cusub oo baaldahaban uu ku helaya. Anaguna waa ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waagaa baryey waxaa ka mid ah baarlamaan cusub baa noo soo baxay, guulaya deegaano cusub baa noo soo baxay, dad aan waliba rajo fiican ka qabnaa baa noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in waa cusub oo baryey inuu noo noqdo insha allah bismillaahi kariim. Waana una ducaynaynaa gaar ahaan maayarka caasimada iyo maayarka xigeenka iyo golaha deegaankaba, iyagana si gaara waxaan leenahay hambalyo. Dhankooda waxa iyaguna ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay Cabdifatax aw Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan ee suuqa Waaxin, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Yuusuf, gudoomiyaha iskaashatada talawadaag ee suuqa Gobonimo, kuwaasoo dhankooda si isku mid ah hoosta uga xariiqay sida ay uga go'an tahay inay wada shaqayntooda ay sii xoojiyaan. Soo na dhaweeyey ilaahayna uga baryay in xilka u fudayd iyo duqa ku xigeenkiisa iyo xubnaha cusub ee dhowaan la doortay golaha deegaanka Hargeysa. Maanta xafladan ama shirkan jireed aanu isugu nimid annagoo ka kooban labada suuq ee Gobonimo iyo Waaxin, magacyadooduna Iidaan iyo talawadaag kale yihiin, waxaanu shirkagan jiray daaran yahay inaanu
hambalyo bogaadin iyo waliba duco aan isla garab taagno golaha deegaanka ee cusub ee dhamaantood iyo maayirkii maayirka xigeenka cusub ee magaalada Hargeysa loo doortay waxa leeyahay ducaan la garab taaganay iyo wada shaqeyn waxa aan ma aragtay la garab taagnaan doona wada shaqeyn fiican Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Umar waa labada masuul ee masuulka maayirka iyo maayirka xigeenka Al-awwalan horta waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii qabtay doorasho taariikhi ah oo guud ahaan qaaradan aynu ku leenahay muxuu ahaay taariikh weyn ku reebtay haddaba waxaan isagana muxuu ahaay ku soo dhaweynayaa Cabdikariim muxuu ahaay Axmed Mooge oo runtii ahaa doorashada quruxda badan ee imika aynu ka sheekeyno maayirkii noogu soo baxay waxaan leenahay duqa cusub ee caasimadda Hargeysa waxaan nahay ururadii qudaarleyda ee ka dhisnaa caasimadda ee wada shaqeynta u badan iyo muxuu ahaay hawsha u badnayd ee dhex maraysay waxaanu ku leenahay maayir diyaar baanu ku nahay inaynu gamcay isqabsano inaynu ka wada shaqeyno fayadhowrka caasimadda Hargeysa inaynu ka shaqeyno fayadhowrka muxuu ahaay suuqyada inaynu ka wada shaqeyno nabadgelyada suuqa diyaar baanu ku nahay waan kugu soo dhaweynaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ilaahay xilkaa kugu asturo runtii maayirkan dadku waxay ka filayaan waxyaabo fara badan waa maayirka quraata ee maanta aanay muxuu ahaay cid gaar u codayn laakiinse guushiisa iyo codkiisa guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland gaar ahaan dadka gobolka Marowdo Jeex ay ka mahad ay muxuu ahaay u mideysan yihiin maayirku tusaale muxuu ahaay ku sugan yahay noqoto cidii garbahaagu ay yihiin kuwan aad la shaqeysa ururada bulshada caasimadda meel kasta ka joogaan ururada kala gedisan ee ka dhisan caasimadda inaad gamcays qabsataan dariiqaasaa laga geli karaa bartaasi wax ka wanaagsanaanayaan aad iyo aad baad u mahadsan